السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم معنا ونكسن داود الوحن ذي كسور دويننا برنامج كني وين وح بدن كهو جاند ونو حقبت كلها ما هذه يوقف صمي وزارة عدالة الجمهورية الصومالان مدد بقول يلواتن كمال موضع وهو الرئي يقرشياش ودج سن بقول يلواتن كعشاء فوضى نقصها يا تعصي وهو جامين يوزير كوزارة عدالة الصومالان عبد غني محمود عاتي هذا بدستور كجمهورية الصومالان وح ومواطن كاستحق سيئين وهلو عدالة دغدا دين الإسلام كنا عدالة وحي سيسي دورة مهمة عدالة تقني ملها كلا سرين لغو قيمة ينصب هانتي شرف اهل مزوليات منصب يوحي لها المالا ومنا حق لسو كمنا حق لسو عيدان منين وانا من لو رسمي يهي مواطن كستان وقبة تسيس كميدا السيدو كلين عدالة بحث الله هلا وامد كميدا اسبابها يوتاقنان كرت الدولدي حد بيضا حكومة دا السمالان كدو ليس دا مانتقاد كمواطن كستو السمالان ينو هلا عدالة سيدا لغو قيحي مهمة دا شعب كولا يدهي وزارة داني عدالة دا قضب كبغل يلحاد يا قضب كبغل يتضبا دا دستور كجمهوري دا السمالان كانان اكتب وزارة دا كلية دستور كحسي شريتان كيدا وحان وزارة دا عدالة دا السمالان دا تيستي قرشيان لغو حوشين يا عدالة دا السمالان لغونا دردر قلن يا شقادة وزارة داني وقبط الشعب كا وحان داود البرنامج كريان دي كيفتي من دونا قرشيا شاسيين تاي كهير قليين مزلين تا وزارة دا سيا وهو قايمين يا وزير كا وزارة دا عدالة دا يوليبا قرشياش اوميال يالا بقول يالا واتن كمال موضي فوضي نقصو هيا عمبا مستقبل كدو حدا بطن يمدد يريد يوحيل كايا وزير كوزارة دا عدالة دا يسمال الان عبدقاني محمود عاتي وحا مقراتي مدونا إنه وزارة دو كود تلابشتي هرمر لطابان كرو او موادلين تايو هادكتا كما هاد شاكتين وغو هرائشن يطابان كي بشي كواد يساند كانيا يا يهيد مركي وزير كوزارة دا عدالة دا يسمال الان عبدقاني محمود عاتي وهر تغي مدانياشا قلاها وكيلة دا سمال الان سيئون صحيان كمن نقشة قلها حكومة عصبة وصور لسيمة رحمناها الصومالة الموسى بيهي عبدي وحانا وزير كوزارة عدالة دو حلبانة دو هرطو دو كسوة بندقاي قرشيا شدو يكوة فوق وزارة ديسا مدن قدو يمودن يالوحا مانتا او تاريخ وطاقشي كوغاشي تبكي لبضا كل استيه تمكا وحا شرفيا انا قلها وكيلة جمهورية الصومالة الهر إمادو سيو بوتان واجباك وتستور قوة المامية عسحين تمسؤولين تحكومة سيو وافقصا قضب كصداعي القوتنا فرقدي سوكوات تستور كجمهورية الصومالة مدن قدو ميديا موضان يال وعصدو كامل يفرعين مدحونا جمهورية الصومالة مدن المسبي عدي من وسارة عدالة تاسو وسارة كلية تستوريا وعطينا يا تستوك الصومالة فرقوين قلبي سلاب بقولي لحد يكيس بقول الخطوات يا تستوك جمهورية الصومالة انت اكيد حتى خبر بحي وسارة جمهورية الصومالة وسارة عدالة وعكا قوان تايا عن كل وليدي تدوا واحد يدو كنوة شخيصة شطة قولي جمهورية الصومالة يا كلاء مطلقر المروجح إن كستو مدحنا جمهورية الصومال لو واحد وقارن وصادر الكمين جد دي هرب دبها بنت الشرورة يجد دي هرب بعريس تحسوقة ونقد دول لو واحد وقسمه كمل وسعر عدالة جمهورية الصومال بدل جد يوم يوم مضنا يا وحدوني أنا بسوق بيو حتى لي عن حسام حلك عن واحد ليك تلقى مطي جمهورية الصومال إن شاء الله ربنا وكلا واحد حوتشين دولا waa haddii wax shaqaynta hay'adaha baad cadaalada oo muhiim u ah horumarka gudashada waajibaadyada kala duwan ay leeyihiin aniga ixtiraamaya hay'ad walba shaqada u gaarka lada inaan dardar galiyo waaxda dib u habaynta shuruuc oo dhawaan la xubin ugu soo daray taas wax badan dalka iyo dadka waxa ugu tar doonta ta saddexada horumarinta xabsiyada dalka xabsiyadeenu waa sheeg ugu liita ee dalkeena 14 xabsi baa leenahay way buux dhaafiyeen dadkii waxa xiran ilaa 3000 oo maxbuus iyagoo ku filnayn caafimaadkoodii ma aha meel caqabad ee waa meel dhaqan cilmiyeed insha Allah bidna kan waxaan doonaa kor u qaadno xaaladda waxaan dardar gelin doonaa baarista xasuuqa taasoo indhaha caalamku u furi doonta in salaaca daladarada iyo xasuuqii loo geystay shacabweynaha Soomaaliya qayb la xalada ka qaadan doonta ixtiraafaadinta jamhuuriyadda Soomaaliya kaloo qaban doona tayinta adeega kaamada shirkada taasoo ogolaan doona in qof kastoo sabool ahay uu helo qareen difaaca xuquuqiisa asaasiga waxaan kaloo kor u qaadi doonaa cadaaladda haweenka iyo carruurta taasoo awoodkii iyo ku jiraan iyo maxbuuskii mujrimka ah meel ku jiraan oo doonaynaan dhisno xabsigii mujacasaya hadduu ilaahay raado waxaan kaloo sanno wasaaradda cadu waxay ka shaqayn doontaa inay bixiso wacyigelin iyo olole ku saabsan sida ay dadweynuhu
oo golaan lahaayeen xuquuqooda waajibaadkooda si loo dhowro loona ilaaliyo xuquuqda asaasiga ah iyo xuquuqda dastuuriga ah. Waxaan tayan doonaa mootaayinka dalka insha Allah oo ku ilaalin doono inay si wanaagsan u gutaan waxyaalaha sharciga. markii golaha wakiilada ee Soomaaliland ay saxiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye waxa maalmo yar kadib oo wasiirka cadaaladda uu furay shir weynaha dib u eegista cadaaladda iyo xabsiyada dalka kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mas'uuliyiin ka socday hay'adaha qaramada midoobay danayaasha cadaaladda Soomaaliland saraakiisha ciidamada asluubta iyo mas'uuliyiin kale waxaanu intii shir weynahaasi uu socday si weyn loogu lafaguray hanaanka ugu habboon ee duweego loogu sameyn karo cadaaladda Soomaaliland iyo xabsiyada dalka isla markaasina waxay wasaaradda cadaaladdu ay ku soo bandhigtay siyaasadda qaran ee lagu hagayo cadaaladda Soomaaliland saddex sano ee soo socda ee 2018 ilaa 2020 mudane madaxweyne ku xigeen waxaanu ka soo baxnay shan sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo waa hormuud u ahay wasaaradda cadaaladda waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaaray qorshihii hore dib u habeynta cadaaladda taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda saddexda sano ee soo socota waxaan ku dadaalaysaa inuu dadaalka kooban ma taxaysataan inaad aad ugu lafaqurtaan wixii naga qabyoobay wixii maarta caqabadeed hor yaala iyo sidaan uga bixinahay inaad waraqaad ka soo saartaan isla dabeecadii bishii koowaad ee sanadkan 2018 waxa uu wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland la wareegay guddiga madaxweynaha Soomaaliland hoosgeeyay wasaaradda cadaaladda guddigaasi oo kala ahaa komishanka dib u habeynta shuruucda iyo guddida baarista xasuuqa Soomaaliland guddidaasina waxay muhiimad weyn u leedahay shacabka Soomaaliland bilowgii bishii labaad ee sanadkanina waxa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu wafdi u hoggaaminayaa ay kormeer ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee gobolka Tugdheer oo uu ka socday dhismaha xabsigaasi kaasoo ay xukuumadda Soomaaliland miisaaniyadda sanadka 2018 ay u gelishay kharash dhan $405,522 oo Mareykanka xabsigan oo ay dhisayso wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland ayaa noqonaya xabsigii ugu ballaarnaa uguna casrisanaa ee laga hirgeliyay dalka Soomaaliland kaasi oo loogu talagalay inuu qaado 1,200 oo maxbuus waxaana uu xabsigan noqonaya xabsiga dhexe ee gobollada bariga Soomaaliland xilligaa waxaan taagan nahay in wax waxqabad laga sameeyo marka shirkaddii dhisaysay iyo ciidanka asluubta oo maad celinna shirkadda Barako oo wax badan qabatay oo iminka uu diyaaray inay wixii dhammaystireen ay qabato oo ah waxqabadka ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo rabnay inuu muuqdo anagu waxaan naqaana wax la taaban kara markiiba inaan qabanno isla bishii labaad ee sanadka 2018 waxa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Caateeye isagoo ka duulaya mabaadiida aasaasiga ee xuquuqda maxaabiista iyo kafeynta baahiyaha xabsiyada dalka uu bilaabay kormeerre isbarkan oo isdaba jooga kuwaasi uu ku soo gaalaabixiyey xabsiyada ku yaala gobollada bariga iyo galbeedka ee Soomaaliland sida Maroodi Jeex, Saaxil, Tugdheer, Awdal Sanaag, Awdal Saraar, Gabiile, Caynaba, Salaxley, Baligubale, Garadag, Ceelafweyn, Dahar iyo xabsiga Mandheera waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland uu mas'uuliyiinta xabsi kasta iyo maamulada heer gobol uu ku wareejiyey deeqo isugu jirta raashin bustayaalhu iyo dareys ciidan kuwaasi uu wasaaradda cadaaladdu ugu talagashay maxaabiista iyo ciidanka asluubta ee xabsiyada gobolladaasi intii uu wasiirka cadaaladdu uu ku sugnaa xabsiyada dalka waxaa munaasabado kooban oo deeqahaasi lagula wareegayo hadalla ka jeediyey saraakiisha xabsiyada dalka iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo waxaana dhammaantood ba ay si weyn ugu bogaadiyeen wasiirka cadaaladda ee Soomaaliland kormeerka iyo deeqaha uu soo gaarsiiyey oo sida ay sheegeen baahi weyn ay u qabeen iyagoo xuseen uu yahay wasiirka keliya ee gartay inuu ciidanka qaranka iyo maxaabiistaba intuu kormeer noocees ugu yahay uu mar keliya ku soo maray haddana deeqa raashin iyo bustayaal isugu jirta soo gaarsiiyey sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland waxa uu soo indheendheeyey dhismayaal dhowr ah ee wasaaradda cadaaladdu ku sameynayso xabsiyo casri ah oo dalka intiisa badan laga binaynayo kuwaasi oo marka ay soo ilaadaan amaba se la dhameeyo dhismahooda ay wax badan ka tari doonaan dib u habeynta tayada xabsiyada dalka iyo ciriirigii ka taagnaa xabsiyadii hore ee dalka ku yaalay dhanka kale wasiirku waxa uu booqasho ku tagay dhismayaasha xabsiyada dalka iyo maxaabiista ku jirta isagoo warbixina ka dhageystay taliyaasha saldhigyadaasi 26-kii bishii labaad ee sanadkanina waxa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland uu ka gudoomay hay'adda UNODC kombiyuutarro loogu talagalay in lagu kaydiyo macluumaadka maxaabiista dalka kaasoo noqonaya wajigii koowaad ee barnaamijka xoqeydinta maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka Soomaaliland 18-kii ilaa 24-kii bishii saddexaad ee sanadka 2018 waxay wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland dib u dhis ku samaysay laba bulaacadood oo ka dhimay xabsiga Mandheera
waxaana kharashkii ku baxay wada bixisay wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland isagoo u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye muddadii koobnayd ee uu xilka hayay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye sidoo kale waxa uu heshiisay wada shaqeyneed iyo horumarneed uu la galay hay'adaha danaha cadaaladda heshiisadaasi oo ah kuwa loogu talagalay in lagu horumariyo cadaaladda waxaana ay kala yihiin hay'adda UNDP oo wasaaradda ka caawinaysa dhinaca sareynta sharciga iyo marin helidda cadaaladda Soomaaliland hay'adda UNICEF oo iyaduna wasaaradda cadaaladda ka caawinaysa sidii carruurta iyo haweenka ay u heli lahaayeen cadaalad iyo hay'adda UNFPA ee wasaaradda ka caawinaysa xaq u helidda cadaalad u samaynta dadka nugul sida carruurta iyo haweenka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland oo ka duuleysa mabaadiida aasaasiga ee xaqa muwaadinka iyo qodobka dastuurka ee 28aad faqradii 3aad ee dhigaysa in qof kasta oo sabool uu helo qareen u dooda ayay wasaaraddu hindistay barnaamijka adeega kaalmada sharci barnaamijkan adeega kaalmada sharci ayaa u sahlaya dhammaanba muwaadiniinta daanyarta inay helaan qareen u dooda si lacag la'aana barnaamijkanina waxaa ka faa'iidaystay 3 bilood ee u dambeeyay 84 muwaadin sida jaantuskan idinka muuqata gobolka murada jeex waxaa ka faa'iidaystay 22 muwaadin gobolka saaxil waxaa ka faa'iidaystay 5 muwaadin gobolka howdal waxaa ka faa'iidaystay 9 muwaadin oo danyara gobolka soolo waxaa ka faa'iidaystay 3 muwaadin oo danyara halka gobolka sanaagna ay ka faa'iidaysteen 9 muwaadin oo danyara wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland sidoo kale waxay dib u eegis ku sameysay ruqsadaha ay bixiso wasaaraddu kuwaasi oo nidaam cusub loo sameeyay ruqsadahaasi oo kala ruqsadaha nootayoyinka ruqsadaha qareenada ruqsadaha maaduunka ruqsadaha shirkadaha sharci ruqsadaha meheriyaha ruqsadaha ururada qareenada waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo ka duuleysa mabaadiida aasaasiga ah ee qeyaxayo xeerka nidaamka garsoorka carruurta ee xaala 6/2017 kaasi oo iftiiminaya waajibaadka qaran ee saaran wasaaradda cadaaladdu inay soo kormeerto kana warhayso carruurta sharciga khilaafta ee ku sugan saldhigyada iyo xabsiyada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland shaqaalahani ayaa waxay kormeer ku soo mareen xabsiyada iyo saldhigyada dalka ka jira kuwaasi oo ahaa mid loogu kuurgalayay xaaladooda caafimaad iyo xaaladda sharci ay ku sugan yihiin carruurta sharciga khilaafta waxaana la gaarsiiyey 3 biloodkii u dambeeyay oo ahayd xilli dhaxan daran ee ay waddanka ka jirtay 77 buuste dawooyin iyo qalabka nadaafadda muddo qorsheedkii ugu horeeyay ee 120 cishe ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyadoo oo la hoggaaminta guddida kahortaga tahriibka ayay diyaarisay xeerka xakamaynta ka ganacsiga dadka iyo tahriibka xeerkaasi oo ahaa mid baahi weyn ay u qabeen shacabku sidoo kale waxay wasaaraddu diyaarisay hagayaasha kale ah hagaha lagu xakameynayo kufsiga iyo hagaha sugidda da'da carruurta waxaa 10kii bishii 3aad ee sanadka 2018 wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu daafuray xabaal wadareedyo ay geysatay xasuuqooda dowladdii kala taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre xabaalahan iyo ku yaalay xaafadda Siinay ayaan ahayn xabaal wadareedkii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliland laga helo hase yeeshee waxa ilaa iyo hadda wasaaradda cadaaladda u diiwaan gashan 243 xabaal wadareed maalmo yar kadib oo ku beegan 15kii isla bishii 3aad ee sanadkan wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland ayaa qabatay shir ballaaran oo lagaga hadlayay saameynta uu yeeshay xasuuqii dalka ka dhacay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo hadal ka jeediyay madashii shirkaasi ayaa ka tibaaxbiyay saameynta uu ku yeeshay dalka Soomaaliland xasuuqii ka dhacay dalku iyo doorka ay wasaaradda cadaaladdu ka qaadan karto xasuuqaasi iyo cidii geysatay sidii loo geyn lahaa maxkamadda caalamiga adduunkana loo toosi lahaa waxay shacabka Soomaaliland ay kala kulmeen kaliya taliskii macanka gahaa ee Siyaad Barre oo aynu caawa halkan ugu wadaagnaa xusuus lama ilaawaana ah iyo cadeymo muujinaya xasuuqii idinku arkay wixii ay soo bandhigeen ee tiimka EPF dad shuyuuxa oo ilaa tusbaxyadoodii wax ogeysta in la aasayo nool waxa Ilaahay mahadi ah in maanta dalkeenu maray marxalad ku qotan dowladnimo taabagal ah oo u sheegaya in dastuurkeenu damaanad qaaday xuquuqaha kala duwan ee ay jireen xeerarka caalamiga ah waxa kaloo nidaamka cadaaladda dalkeenu ka reeban in la tacadiyo maadaama ay tan ugu dhacday inay naqnaa inuu isku sameyn tacadi kale ayaan ka faa'iideynaa xasuuqii inaga markii hore inagu dhacay waxaa nidaama anagu wasaaradda cadaaladda misal waxaan soo qaadnay wasaaradda maaliyadda saameynta ku yeeshay xasuuqii wasaaradda kharajiga horumarkeedii iyo inaan laba dowlad kala nahay inaan u cadeyno Soomaaliya
anaga maxaa hadba nooga banaan wasaaradda cadaaladda hadaan nahay waxa nooga banaan cid kasto dhibtan geysatay gaarno mid walba gacantaydu gaarayso iyo mid aan gaarayba inaan maxkamad la doorano haduu laadaanay wasaaradda cadaaladda hadaba adduun qabyo lagama waayo qorshayaashaasi 120-ka cishe ee ugu horeeya ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland u hirgalay qaarkood ayaa qabyo noqon kara qaarkoodna waxay noqon karaan yididiilo kale oo wasaaradda cadaaladdu ay 120-ka cishe ee soo socda ay ku darsatay haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa kan isagoo ka warramaya qorshayaasha 120-ka cishe ee fooday nagu soo haya u qorshaysan wasaaraddiisa waxaan ku tala jirnaa in la ansixiyo heerka adeega kaalmada sharci kaasoo wax badan uga qaban doona dadka saboolka ah oo heli doona qareen sabool oo u doodo oo u baahan xeerkiisii farqadiisa labaad iyadana waxaan doonaa inaan qabno iyadoo aan wasaaraddu leedahay hoggaaminta guddida xakamaynta tahriibka MMTF ayaa wasaaraddu waxay curisay xeerka xakamaynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka kaasoo u baahan xeerkaas oo jirin ciqaabtiisii oo misalna waxaad arkaysaa ilmo la dhacay oo la kala iibsanayo oo waxa weeyaan aan xeerkii lagu xakameyn lagu xukumi lahaan uu jirin xeerka ciqaabta guud mooyaane xeerkii baan curintiisii waan diyaarinay waxaan doonaynaa inaan isagana insha allah ansixintiisii aan bilowno iyadoo dhowaan la ansixiyey xeerkii xabsiyada uu madaxweyneyna jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu saxay iyadoon ku tababarnay saraakiisha sarsare xabsiyada oon doonaynaa in uu xeerkuna siinayo in xeer nidaamyo uu sameeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo aniga wasiirkii inaan la naga rabo inaan qabano xeerka xabsiyada insha allah bismillaahi kariim waxaan gacanta ku haynaa xeer nidaamyahaas oo insha allah dhameyn doono insha allah sidoo kale qodobka farqada afraad waxaan iyadoo kale saddex bilood ka hore aanu diyaarinay siyaasadda qaran ee cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ku soo bandhignay wasaaradda cadaaladda gudaheeda oo workshop ugu qabannay oo dhammaan dadkii khuseysoo dhan aan ka soo marti gelinay intay ka soo qayb gashay oon oranay waxaad ku dari kartaan siyaasaddaas ku dara doonanana insha allah bismillaahi kariim inaanu wax ka qabanno hadduu ilaahay yidhaahdo oo la noola ansixiyo oo marino golaha wasiirada iyo dhammaan baarlamaanka hadduu ilaahay insha allah waxaan ku tala jirnaa inaan dhammaystirno xeerka maaduunka kaasoo wax badan ka qaban doona maadaama Soomaaliland aan nahay inaga wax badan waxa wax nooga qabtaa waxaan nahay maxkamadda garsoorkii iyo kiisulxaha iyo cuqaashi iyo wax badan ka qabtaan iyo maaduunkii oo doonno maxkamadda islaamiga iyo sharciyada islaamka inaan hadduu la yiraahdo aan xeerka aan u ansixino qodobka labaad aan doonno insha allah saddex bilood ka dambeeya soo socda inaan qabano waxaa ka mid ah dana wasaaradda cadaaladda dhammaystirka iyo isku xilka wasaaradda cadaaladda iyo laamiyada kala duwan iyadoo hore u bilownay haddaanay wasaaradda cadaaladda barnaamijka isku xilka xabsiyada iyo xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda si loo sugo xogta saxda ee maxaabiista ku sugan xabsiyada kala duwan ee dalka taasoo macluumaad badan aynu ka faa'iidi doono hadduu ilaahay yiraahdo oo qofkii maxbuuska ahaa macluumaadkiisa hore nagu iftiiminay iminkana barbilow noo taagan yahay doonayna insha allah inaan dhammaystirno waxaan iminka ku tala jirnaa in iyana sidaas si leeg aanu xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda aan ku soo xino dhammaan nootaayooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo masalan iminka arkiifyada ayaan leenahay meel aanu gelino waraaqi aan ku kaydino waxaan doonaa insha allah inaanu ka dhigno technology oo software database aanu ku kaydino oo waxa weeyaan maadaama waraaquu badanayaan qodobka saddexaad aan doonno saddex bilood ka soo socda insha allah inaan qabano waxa weeya kor u qaadista aqoonta oo farqadiisa koowaad aan ugu talagalnay haddaan nahay wasaaradda cadaaladda tababarka saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta tababarka oo noqon doona mid noociisa kii ugu horeeyey oo socon doona muddo sanad ku dhowaad ah bil kasta lix cisho oo ka mid a lagu tababari doono taliyaasha xabsiyada iyo saraakiisha soo dhoweynta iyo tirinta maxaabiista qodobka labaad aan doonno inaan kor u qaadista aqoonta aan doonno inaan kor ugu qaadno inaan tababar u sameyno maxaabiista kaasoo tababarkaasi noqon doono mid farsamo gacmeed oo ka mid yihiin nijaarida wastaadnimada biyogelinta leerka
يا الحمكا يوحي لامدا الدول اللي رادوا عن دون إن شاء الله استعبلوك صوصين عقبنا وحن كنت لشرنا إن عند يارنا برنامج شو عيقلنيد أو عن وقت هلا قلناي إن كفاءة إستان وادين أنت تمرد السومالن أو يجوه رئيسه برنامج كبر حقوق الله كاسو من يسوي هاي إن قف كموادن كي وبرتو حق اللي هاي يوحي حق له اللي هاي وحن كنت لشرنا إن عن كف إن عن فرنه xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer oo leh dhammaan qaybi kala duwana ee xabsi yeelan laha oo ay ka mid yihiin qaybihii haweenka iyo caruurta oo noqon doona xabsiga ugu weyn jamhuuriyadda Soomaaliland oo intii uu soo socday muddo oo doona istaxbilood ka shaala gudiisa inuu ku dhamaado qodobka labaad oo wax weyn dhameystirkii xarunta dhaqan celinta daayarta sharci ee khilaafta oo loo yaqaano xarunta micha asaye on bilownay ee bilowgiisii koowaad ee bifurkiisii inaan dhameystirno aan doonayno istaxbiloodka soo socda hadii la yiraado qodobka ugu dambeeya aan doonayno in wax ka qabano wax weeyaan madxafkii aan ugu talagalnay in lagu kaydiyo xogti in xasuuqii loo geystay jamhuuriyadda Soomaaliland oo wax badan ka qaban doona ictiraafkeena jamhuuriyadda Soomaaliland hadii la yiraado waxa halka ku soo dhamaaday qorshayaasheeda aan ku tala jirno inaan istaxbiloodka aan idii qabanno hadaan nahay adeegayaashiini oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda.